warbixin ku saabsan ururka bangiyada Soomaaliyeed iyo shirkadaha isgaarsiinta oo ka jawaabaya dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay wajahayaan ganacsatada iyo ganacsiga Soomaaliyeed ayaa soo saaray war saxaafadeed cadeynaya dhowr qodob oo muhiim ah. Kow, adeegyada ay umada u hayaan bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed. Waxaa la cadeeyay in adeegyada ay bixiyaan bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya ay hin laf dhabarta nolosha bulshada iyo dhaqaalaha dalka. Labo, cadeyn la'aanta faa'iido wadaaga iyo shirkadaha. Bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta ayaa si cad u sheegay in aysan jirin cid ay la yeesheen shirkado ama faa'iido wadaag. Sidoo kale waxay cadeeyeen in aysan la socon wax canshuur ah oo hadda laga qaado ama horey looga qaaday qof ama ganacsi. Saddex, aaminaadda shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la cadeeyay in aaminaadda shacabka Soomaaliyeed ay tahay mid sugan oo lagu kalsoonaan karo, isla markaana ay ganacsatadu ku hayaan hay'ado amni ah. Afar, baahida loo qabo fahamka duruufta dhaqaale. Ugu dambeyn, iyadoo la tixgelinayo duruufaha dhaqaale ee dalka iyo saameynta ay ku yeelatay ganacsiga, waxaa shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha mas'uulka ka ah dhaqaalaha dalka lagu booriyay inay si wada jir ah u fahmaan muhiimadda iyo ilaalinta ilaha dhaqaalaha ee dalka uu ku tiirsan yahay.